حلدبان نكت سان قلها وكلا ذو سمال يسدو كلا حلدبان هو رحس الشهر حقيها قبل كم مرد شيح أي وحي كاها لين سور وين تا مقال الهرقيسن لو قسميي راقي قراد عبد القني قراد شامع وكاتسو تشيدا قويسكا صندلات دا قود قبل كسول قران مقال لسانوت وحينا حلدبان نضي يمسولي تاس دمان توتشيغين إنو سوين وقاقب قادن دون نبضين تا قبل كسول روحانتي درين كيغل لبسو كوبي كرو وحويان حفلة قيمة بدن أو غالية باي هيد حفلة لغم باي هيد حفلة نبضات باي هيد وحا قوبتي سوي ميد أو مرتقات كان سميي مضح لقبات كي الرئيس ومالي لان أو دريمي يي قيمها يي كرامة يي شرف تأولي هاي راقي قراد عبد غني قراد شامع قراد علي أو كوسون تن سومالي لان أبهي قيمة بدن وكولي هاي يستري بدن حمبارسن oo aha arkiifyadii garaad abdii qani aha oo la socday hawlo badan oo abii qabtay run ahaantii u yimid sida uu hadalkiisa ku sheegay inuu qayb weyn ka qaato nabada gobolka sool iyo mushkiladda ka jirtay colaadeed sidoo damin lahaa dadka walaalahaana ay suraacin lahaa waqtigeedii ayuu yimid qiimaheedii ayay leedahay sharafteedii ayay huwantahay baahideedii ayay qabtaa hawshaasi waxaan aaminsanahay وين قرن كبوجهان يم بقى عام بوين وقريب قاتا وين هرير توك سدا وحويري جراد كل سدا وشجعي وما إيمان نصب وما إيمان لعق وما إيمان إن أدين كله وحكة استوى كل الله يسسي لكن وحنو يمد إنا ولا ليه وأنك شقيب النبضة هلك لوجب بهاي السنة حللها كنهانتي وحنو ركرا وبحي بوسش كيابيه waxaan leeyahay ilaahay ku raqabto ilaahay ku garab garo waxa weeyaan qaranka reer Soomaaliland dhamaantii waa inuu hareer joogsadaa mid tijaara mid ganacsadaa mid madaxweyne madax qaran ee dhamaan madaxda qaranka ee kala duwan ilaa heer madaxweyne waa in la hareer joogsadaa waa in wax la qabtaa nabada baahiba Soomaaliland u qabtay madaxweynuhu in badan buu ku baaqay nabad Soomaaliland nabad bay doonaysay laakiin mushkiladda halka ka jirta run ahaantii waa wax inaan lagu soo dhax tuuray oo qadar ilaahay keenay ah waxaan leeyahay ku canaanan maayo iyagana maanta wixii dhacay waa wax ilaahay keenay qadarka kuma canaanayo laakiin waxaan leeyahay caana daatiiba dabadood la qabay waxaan leeyahay waan qaata nabadda nabad baynu sharaf ku leenahay nabad baynu qiimo ku leenahay nabad baynu wax ku nahay nabad bay idinku wax ku tiin xildhibaan maanta jaamacadihii iyo horumarkii caasimadii gobolka sool iyo halkii ay maraysay iyo dadku siday ahaayeen iyo bilicda ay lahaayeen iyo sharafta ay lahaayeen maanta dadkii nooca ahaa qaxooti bay ka yihiin waxa weeye waxaan dareemayaa dhibta qaxooti uu leeyahay iyo haddii ay bin kale baahiyaha ka jira dadka geedka hoostiisa fadhiya ee aan wax laga harsado iyo wax roobka la iskaga dhigaa midna haysan ee aan maanta haysan dhaqaale iyo waxay lafooda carruurtooda u siiyaan ama ay ku noolaadaan hayn badan oo kaymaha ku jira waxaan leeyahay war nabadda ayaa dadka iyo dalkaba u dana waxaan leeyahay dadka kaynta jooga waa inaad eegtaan waa inaad eegtaan noloshooda iyo qiimaha dadkiinu leeyihiin haddii mashquulad iyo dhibaato kasii shaqeysaan waxa laga faa'iidaa waa dhimasho dhawantii xafladdii raage garaad cabdiqani garaad jaamac marka waxa weeye insha allah hadda waxaan rajaynaynaa nabadda gobolka sool inuu wax badan ka toro haddii ilaahay raado si dadku wada noolaan lahaayeen nabadna loogu soo celin lahaa insha allah waxaan rajaynaynaa inuu maartay dhiig cusub kusoo kordhin doonaa insha allah runtii maanta waxay soo dhaweynay raage garaad cabdiqani oo runtii seen ognahay aabihiina uu ku sutanaa nabadda Soomaaliland iyo duweeshiisiintii waxaan rajaynayaa inuu dariiqa aabihii qaadi doono inuu nabadda furow noqon doono inuu sidii uga shaqeyn jiray aabihii insha allahu tacaala uga shaqeyn doono xafladdaas baan runtii maanta kasoo qayb galay runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu soo dhaweyno isaguna uu yimaado dalka oo muwaadin dal xaq u leh oo runtii aan rajaynayno inuu nabadda uu furow noqon doono raxiim waxaan ka soo qayb galay maalin astaanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah nabadgelyo bahda dhaqanku waa haldoorkii nabadgelyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu ogeyn muddooyinkii u dambeeyey inay shaqaaqayr ka jirtay gobolka sool garaad raage garaad cabdiqani garaad jaamac waxaan ku soo dhaweynay oo guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo dhaweeyey si kaliya laaba waxaana lagu soo dhaweeyey gobolka Marwada Jeex oo ah caasimadii gobolka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah caasimadiisii waxaan leenahay nabadgelyadu waa ta horumarka iyo furaha iyo qaranimada iyo wax wada lahaanshaha muujisa waxaan leeyahay gobolka Sool bulsho weynta degan
هرمك إيه من نمضة إيه وذا شركة وحينو افتيمنا إياه وأن نبتقلي ده نبتقلي ده الكوبا الشقيين له نبتقلي ده أي دي هرمر نبتقلي ده أي دي وحبر الشو وكيف بدل يا جرد راجع دقال خلاص عنو بس له إن شاء الله وحكي بدل دونا ما دامو سلدنات فعوين أو سلدنات دي ريج جرد عبد غني جرد شامع وكو أبتر سنة يو سجيو وفود الله سعطابة نبتقلي ده إن شاء الله إلهي دنكي وكيد بدل دونا قرنك تمريد الصومال لان يقبل كسولر لانه يكون قرب تاقيه مدح دودي